وفتيغان وحوركا عيو وزيركا وزارة دا هورو مارينتا مالغاشيغا سوماري لانو اسكوغو جيري وزيركا غناعسيغا اغاسيمها قودة وزارة دا شاغا غالينتا سلطان عبد الرحمن جامع دول حلدبانو يو اسكودو ويال كلادوان ايا واحاي مانتا كورمير وعي غالينا كو سومارين ديغانا دا كلادوان غالبيت كان مغالا دا بورما iyo sidoo kale goobaha ay ka socoto diiwaangelintu waxayna mas'uuliyiinta kala duwan kormeerkooda ku soo mareen deegaanada cunaqabad holhol waraqa muqri iyo deegaano kale iyaguna halkaas ku kulmay qaar ka mid ah bulshada deegaanadaasi isla markaana ku wacyigelinayay inay diiwaangeliyaan ugu horeeyna waftigan waxay booqdeen xarunta lagu diiwaangelinayo dadka ee deegaanka cunaqabad halkaas oo ay kula hadleen bulshada waxa weeyaan sayid dadweynuhu isku diiwaangeliyaan ayaan maalin walba u kormeerayna in waxa weeye dadku ay si habsami leh isku diiwaan gelinayaan ee dhamaan shubaynta reer awdal ee gobolka awdal degan gaar ahaan ee deegaanka gedabuursi waxaan ku wacyi gelinayaa is diiwaan geliyaan ee inay maanta tahay waxa weeye fursad qaali ah aad iyo aad baan u bogaadinayaa in xukuumadda ay wasiiradan hadda inaga la joogan sida dardarta iyo hawsha ay hawsha u gelisay waan ku bogaadinayaa ay hawshaadu dhacay u dhaxsoodaan ilaa saw bilaabantay marka xiga waxaan leeyahay shacabigayga waxaan hadaan wadaaginayahay waxa way go'aan guntiga dhisha iska dhigtaan waxaan ugu dardaaraya waxaan ugu boorinaya waxaan ugu amraya inad si cad hawsha iyada loo guto sidaad u socotaan aad baan ugu faraxsanahay hawsha intaad qabateen muddo dheer loo soo halgamayay een hawlwadeenada commissionka ee halkan ka dhuga ka shaqeynaya oo inta badan intaan tagay war saxabsi oo shaqeynaya aad baan bogaadinaya waxaan ku soo gunaanaday hadalkayga waxa weeye tolkayo waxa weeye kaarkiinu masayrkiina iyo magaciina iyo shakhsiyadaad u jaanqooyay waxaan inagu amrayaa inaad si cad u qaadataan inaad waxa weeye ki habsana soo dirtaan ee ki joogana dirdar gelisaan maadaama inagu aynu gobol ahaan tartan kula jirno gobol kale nambarka iyo tirada cod ahaan aynu tirada guud aynu gaarnaana ay saameyn ku yeelanaysaa saamiga ama xildhibaanada ama ka kale ee guud ee qaranka waxa muddooyinkan u dambeysaba culayska intaa lagu saaray inaynu fursada intaa la ka faa'iideysano goobtan waxay ka mid tahay goobaha ugu dadka badan ugu bulshada badan ee laga qaato kaarka maadaama deegaan fara badan ay ku hareereysiin caqabado fara badan ay iska jiraan oo ilaa iyo 34 km laga soo lugaynayo awl goobo ay ooli jireen oo yadna ay lafteedu pressure tahay taa lafteedu haddana dadaal fara badan waxaan aad iyo aad iyo aad idinku wacyi gelinaa inaad inta gabagabada ah aad ka faa'iideysatiin kaarka oo intiini isdiiwaan gelin ay qaataan intii qofkii uu ka halaabayna ay dib isku diiwaan geliyaan oo ma taqaanaa ay update ka ay ka qaataan een ayaan idinku wacyi gelinaa waxa weeye sida laydiin sheegay xuquuqda gobolka uu leeyahay waxay ku xiran tahay hadba shicibkiisu intuu la egyahay aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaya arrintaas intii la joogta inta kale idinku wacyi geliya annagu intii la waan kala hadlayna miidiyahana waa laga maqlayaa wax iswacyi geliyo waxa weeyaan mugtahay dhammaan ha laga qayb galo taasi waxa weeyaan waxay kor u qaadaysaa waxyaaba badan kaarkan qaadanayna dhafaantiisa waxyaabahaan arkay waxaa ka mid a dadkii isdiiwaan geliyay hore isku diiwaan geliyay boqolkiiba konton kaarkii ma jiray leeyihi waxaan idinku codsanayaa kaarka inaad xajisiin aad baan horta waxaan idinku mahadnaqayaa ciddii abaabushay ciddii ka hawlgashay tuulooyinkan ku teedsan xuduudda isdiiwaangelintooda weliba waxaan aad ugu bogaadinayaa suldaanka guud ee beelaha habar cafaan oo aad uga hawlgalay waa la sheegay inaad xaq u leedihiin inaad qaadataan kaarkiina waa la sheegay inaad maxay haytoyeen hawl badan u soo gasheen laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa haddaydaan samrin oo dhibaatooyinka ka yimaada ama xaaladaha ka yimaada technical problemka waa inaad u samirtaan oo ay ka mid tahay iminkaba inuu generatorkii xumaaday samirka ha la ogaado kolley waa timaadeen ilaad isdiiwaan gelisaan halkaa ka tegina ha ka noqonin halkaa ilaad isdiiwaan gelisaan fariintana gaadhsiiya inta kale idinka dambaysa inay isdiiwaan geliyaan oo tiradooda ay kor u qaadaan tiradooda waa inay gobolka awdal guud ahaanba kor u qaadaan oo in badan baan isdiiwaan gelin dee xafidana kaarhka siduu wasiir saaji sheegay baalku onetime use maaha xafida oo meel dhigta wixii intaasi ka dambeeyeyna waxay waftigu kormeer wacyigelina ku soo mareen deegaanada holholka waraqa muqri iyo deegaano kale oo hoos yimaada
kuwaasi oo bulshada ku wacyigelinayay inay ka faa'iideystaan waqtiga kooban ee ka hadhay diiwaan gelinta. Wadawiga ugu dambeeyayba waxa dalka ka socda diiwaan gelinta madbixinta oo inaguna si gaar ah deegaan ahaan aad moodiin inaynu ku hoosayno kaar qaadashada codbixinta. Percentage inaga codaysana oo aad iyo aad iyo aad u kooban yahay. Tirkoobkii u dambeeyay laga sameeyay magaalada Boorama dhexdeeduna ay sheegaysaa gabigeeguba 130 afka lagama dhowray reerka Barcafaan inay codeeyaan 70% ayna codeyn kaadka codeynta inay qaadin. Waa fursadii u dambeeyay waxaan rabnaa inaan idinku wacyigelino inaynu u baahanahay inaynu muujino awoodda codbixinteena oo qof kasta oo deegaankan iyo qof kasta oo haweene iyo qof kasta oo ragi oo qaangaaray uu qaato warqadda codbixinta si baritoola ay ugu fududaato inuu codeeyo uu noo codeeyo cid aynu rabno codeeyo. Muhiimaddaynu isugu nimaamaan idiin soo maray waa inaynu isdiiwaan gelinno, waa inaad isdiiwaan gelisaan. Wixii 15 gaaray waa inaad isdiiwaan gelisaan. Ciddii kaadhku ka lumo waa inay kaadhkeedii doonato. Ciddii kaadh aan haysana waa inay kaadh cusub soo qaadato. Kaadharkana waa inaynu xafidanno. Taasu waa taa in badan oo horena waa layna yidhi. Maanta farxad bay noo tahay inaynu soo buuqanno, inaynu nimaadno, inaynu isxog warsanno. Waxaan iska warsanaynaa waa laba qodob weeye. Qodobka koowaad waa diiwaangelinta oo masaarkiina ku xidhan oo qof kasta oo qaan gaaray oo kaarka qaadan waayey uu maganaysa masaarkiisii iyo saamigii dalka ku lahaa inuu lumiyey. Waxa weeye wax kasta oo soo baxa oo u soo baxa dalka in qayb ahaan marka la eego meel kale marka laga tago holhol ahaan haddii ay kaadhashiinu ama wixii ay yaraadaan waxa weeye xisaabtiinu halkaas umay noqonaysaa. Qodobkaas waa qodobkaan u soconay weeye. Waxaan igu boorinaynaa in kaadhasha la qaato. Waxaan igu boorinaynaa kaadhasha hore in la xasilado. Waxaan igu boorinaynaa wax kuwa la qaaday in la xajiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka sharafta leh ee ballaaran ee noo yimiday ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaanba wafdiga ballaaran ee noo yimidaa soo dhaweyn oo leenahay 100% soo dhawaada. Intaa kadib waxaa hortay hadlay Cabdiraxmaan siduu sheegay baahidahan u qabno kaadhasha waxa weeyaan waa xaq baan u leenahay, muwaadinku xaq u leeyahay isdiiwaan geliyo oo qeyrkii wax la qaybsado. Taa iyada waan aqbalsanahay, horena waan ogeyn, iminkana waan ognahay.